asalaam ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu kulanti wanaagsan meel walbo aad joogtaan yasi kasta oo aada nala socotaan soo dhawaada saaxiibayaal mar kaleeto anagoo idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga iyo inaad nala socotaan incab halkan waxaan kusoo qaadi doonaa barnaamijaan aada uga xumahay in aan ka hadlo laakiin dantu ay ka fursan weyday sababtuna waxa ay tahay waa mid bahdil iyo ceeb ku ah sumcadda dadka soomaalida ah gaar ahaan dadka ku nool deegaanka soomaalida tv-ga deegaanka canfarta ayaa waxa uu soo daayey arin yaab iyo fajac iyo ama kaag ku noqotay cid kasta oo damiir soomaalinimo uu ku jiro gaar ahaan dadka deegaanka soomaalida ee wadanka ethoobiya ku nool saddex nin oo soomaali ah oo kasoo jeeda saddexda magaalo ee canfarta lagu daray ayaa waraysi ay siiyeen t v-ga canfarta waxayna hadalladooda ay halkaasi kaga sheegayaan waxyaabo aan la qaadan karin la aqbali karin yaabna leh oo ay ka mid yihiin dhulkan waa dhul canfari leedahay annaguna ciise ayaan nahay oo waanu ku nool nahay waxaan rabnaa nabad laakiin kuwa nagamidka ah ee aan nabadda rabin waa in sharciga lala tiigsado ugaaska beeshayada ayaa kow ka ah dadka dabka hurinaya dhibka wada maleeshiyaad ka amar qaata ugaaska ayaa dhibkan ka shaqeynaya iyo booliska nayo booliska ee deegaanka soomaalida kuwaasi oo afar iyo labaatanka saac ku wareegaya gadmalu iyo garbaciise oo ah deegaanada laga kerilayahay canfarta dadka soomaaliyaed ee xoolo dhaqatada ee masaakiinta ana lagu xasuuqayey bilihii lasoo dhaafayba raggan hadlaya ee arintan ka hadlaya waa niman caan ah lawada garanayo dad badani ay garanayaan inkastoo rag dhalinyaro ra ay yihiin laakin haddana waa la garanaya waxaa ka mid a mahdi xaaji kediye nin la yidhaahdo jibriil glan waa dow ayaa kamid a waxaa ka mid a nin isaguna e dhalinyarada un ka mid a raggan inkastoy dhalinyaro yihiin waa rag la wada garanayo oo deegaanka iyo degmooyinkan dadka lagu dhibaateynaya kasoo jeed maalmihii lasoo dhaafayba waxaa socotay arrin sheegaysa in ay jiraan dad soomaaliyeed oo lacaga iyo laaluush la siiyey oo hor socda canfarta dhibkana ku garab siinaya in dadkooda la dhibaatay waxaa soo baxyay warar sheegaya in ay hadli doonaan oo warbaahinta ay canfartu ku talagashantahay in ay horkeento waana mida hadda dhacday oo arinta maanta halkan ka muuqata ay keentay wey nimankan marka ay leeyihiin dhulkii ay ku dhasheen hooyadood iyo aabahood ee dhulkoodii hooye ahayd ay leeyihiin canfar baale anaguna ciisaanu nahay oo kor joog baana ku nahay amaba anagu waxa weeye waan ku nool nahay keli a ay leeyihiin si iyagoo dhulka tabalcaara ahaan u haysta waa nasiib daro inteeda leeg tan iyo muddo waxaa soo socotay dhibaatooyin kala duwan oo dadkan shacabka loo geysanay xukuumada hadda jirta iyo tii ka horraysay intaba dhibaatadu dadka shacabka way soo haysatay ma aysan ilaa iyo hadda keenin wax hal ah habay yaraatee oo dadkaasi shacabka laga badbaadinayo dad shacaba oo waaberiistay oo masaakiin ah oo daryeelkii xukuumadda iyo deegaanka iyo dowladda dhexeba ay uga baahnaayeen aan haysanin oo iska masaakiin aha subax walba in intay dawladi ku soo duusho la xasuuqo la dhibaateeyo odayaashii maatidii hoyooyinkii iyo caruurtii dadkii maxasta ahaa dhib loo geysto haddana dadkii dawlada dhexe ugu jirayna aysan sidii loo baahnaa uga hadlayn kuwii xukuumadda deegaankuna sidii loo baahnaa ayna uga hadlayn ciidamadii deegaankuna hadday meesha aadaan laleeyahayba dhagaha umbaa laga soo jafayaa oo iyagiina ay leeyihiin dawladii dhexaa kaalmaynaysa oo garab siinaysa dadkeedii iyo dadkii la rabay inay ka damqadaan oy ka dhiidhiyaanna kuwa t viyada dadkii cadowga ahaa ee dadkooda leynayay intay soo fariistaan le dhulkan anagu malihine canfarbaale annaguna waanu ku nool lahay walaahi soomaali meel a u socoto garan mayno dhibaatada gobolka cityna waxay ku tusinaysaa in aysan ahayn keli ah mid dadka inaga soo horjeeda ama dadka kusoo duulayo qoomiyada canfarto ay kamidka tahay in aysan dhibtu ahayn ee dhibaatadu ay tahay mid aan inaga lafteen u ka shaqaynayn sababtoo ah waa wiilasheenii kuwan meesha farfadhiya hele waxa weeyaan canfar baa dhulkan iskale waa wiilasheenii kuwa dowladda federaalka ku jira ee ilaa iyo hadda aan ka hadlayn aadan faarax baa ka mid ah aadan faarax ibraahim afhayeenka baarlamaanka wadanka ethoobia waa halkii uu kasoo jeeday waa halkii uu saamiye siyaasad ahaan markuu madaxweyne kuxigeenka ahaana uu ku matalay deegaankiis markii horeeto oo uu ahaa bara saabka magaalada diridhabo uu ahaa ismaamulka diridhaba sidoo kaleetay ahayd hadda baarlamanka federaalka saasuu ku jooga iyo soomaalinimo haddaadan marka dadkaagii iyo deegaankii aad ku dhalata difaacaynin maxaada haysan ooada u tahay dadka waxaa kaa lamida madaxweyne ku-xigeenka oo isaguna nin kasoo jeedaa deegaanka yaana kala qaadinba xukuumadda deegaanka soomaalida eu madaxweyne mustaf hogaamiyo garaadkooda iyo damiirkoodu haddii uu maanta siiyey iyadoo waxaan arkay ee dhiba dadkaasi ay haystaan inay iska joogaan ciyaaro iska qabsadaan dibadbaxyo lagu taageerayo ra-iisal wasaare abiy axmed iska qabsadaan xageebay u fikirayaan iyo aadan shaallo isagana ah gudoomiyaha xisbiga barwaaqee deegaanka dhammaantiin waxaa keli ah ee maanta idin anfacaya waxa uu yahay war dadkaas hooyooyinka ah ee hooyooyinkiina gabdhihiiniiah wiilashiiniiah aabbayowin ah adeeradiin ah war dhibka niman yaho lagu hayo heshiis siyaasadeed anagu dagaal qaada idin melihi orana maayo dagaal ha lagu qaado canfar halaiska celi laakiin heshiis siyaasadeed baad ka geli kartaan dadkan shacabka aad u gurman kartaan ciidamo deegaankaas intaad geysaan baa lagu gudbi karaa dowladda federaalka ahaa waa kii ay booqdeen halkaas wasaaradda nabadda idinka oo la socda qaar ka mida canfarta ciidamada militariga xafiiska raiisal wasaaraha awey wixii laga keenay war baanu kasoo saaraynaabay ballantu ahayde away warkii laga keenay micnihiisu marka aan fiirin hadda waa in dadkan lasii xasuuqo sababtoo a maalinka kadib weli dagaaladii iyo dilalkii iyo dadkan dhibaatadii lagu hayey ayaa sii socota war ilma adeerayaalow berri baa la isweydiinaya war waa lagu xisaabtamaya war adduun haddayna jirin cid idinkula xisaabtanto oo qabyaalad soomaali dishay oyna cidna waxba idin weydiin karin war aakhiraa laydinkula xisaabtamaya war waxaa laga yaabaa inuu ilaahay xaaladda maanta lagu jiro intuu ummadan ka saaro in dad idinkula xisaabtamo yimaadaan war ilma adeer rayaalow dhibaatada aabbayogeen iyo hoyooyinkeen iyo gabdhaheen iyo wiilasheenna lagu haya carruurteenna aan ka damqano war kuwa maanta intay t v-ga canfarta kasoo hadleen soo fariisteen eela dhulkan anagu mabalihina waxaa weeye canfar baa iska leh waa la wada garanayaaye war cadaalada hala horkeeno war nimankaasi cadaalad ha helaan dadkooda shacabka dhiiggiisa cabbaya ee shilanka ku qaato war nimanka dadkoodii iibsaday ee deegaankoodiina iibsanaya ee canfar kradit kaga raadsanayso xukuumadda iyo in aan iyaga lagu soo jidsanin oo indhaha xukuumadda ay iska sii jeediyaan war ilmariyaalo shaqaha laga qabto war nimanka aflagaadeynaya ugaaskii dhannaa markuu ugaas yahay keli reesiti uma ah ugaas musdaf eewaxa uu u yahay ugaas soomaali oo dhan iyo dadka deegaanka oo dhan buu u yahay soomaaliga ama ugaaska soomaaliyeed macneheedu waxay tahay inkasta oo hadda la qabyaaladeeyo laakiin sida saxdi waxa weeye inuu qof kasta oo soomaali ah cirdigiisa iyo sharaftiisa ninkaas u difaaco meeshaa uu ku nool yahay dadkeedu haba kasii xag jiraan war ninka markai ugaaskeni sa u sharaf dilay dhulkeeni dad siiyey xuquuqdii dhulkaas een lahayn duodsinaya ee sidoo kaleeto dadki shacabke la laayay sheegaya dadka leynayo in ay maleyshiyaad ka amarqaato ugaaska iyo ciidamadii layuga yihiin war idinku xageed marka maxaad sugaysaan berika maalin mustafa kamida aadan faaraxbaa kamid a axmed shidaa ka mida madaxweynesomaa waxaad sugaysaan so intaasu maah qabkiinibu ilaha idinka qariyey gooraad qabkiina arkaysaan iyo saamaynta deegaanka qoomiyada saddexaad aad tihiin dhulka baaxada aad ku fadhidaan xuduudka intaan arkay la-egeed soomaali kenya ilaa jabuuti laleedihiin war ninyah waxa ilaahay ha idin tuso damiirkinnu ha shaqeeyo war nimayahu kor isu qaada war ilmaadee reyaalo wixay wanaageed keentaan waa laydin ku taageeraya dadka shacabkiina waa idin ku taageeraya laakiin haddii ay noqoto in aydan wanaag keenin taariikhda ayaa idin xusi doonta madaxweyne mustaf nin waxaad ahayd material arrimaha bani aadamnimada hay-ado usoo shaqeeyey ku doodayay markii deegaanka uu imanayay wax badan inuu qaban doono war dadkan cadaalad u raadi war soomaali dhexdeed baa la rabay inaad cadaalad ukala raadiso oo dhibkii deegaanka ka jira aad tirtirto laakiin deegaanadii kaleeto dhibaatadii ay dadkan shacabka ku soo wadeen ayaa weli socda war sida tan oromada loo joojiyey baa la rabaa tan canfartana in loo joojiye war dadkiina in la xasuuqo damiirku yuuna idin siinin war dhulkiina in lagu xadgudbo damiirku yuuna idin siinin war in aad credit abiy axmed kaga raadisaan inaad arrimahaas u aamusnaataan damiirkiinu yuuna idin siinin war in sumcaddiina la bahdilo oo shilinqaatayaal ay saa dadkii u galaan deegaankii iyo xuquuqdii ummadana duudsiyaan imarya waaas waaawey waa sharafdhac iyo ceeb w waxaan ka rajeynaynaa xukuumadda deegaanka madaxweynaha ku-xigeenka guddoomiyaha baarlamaanka wasiirka maaliyadda xisbigan deegaanka soomaalida dhamaan baarlamanka deegaanka soomaalida maalin dhowti isla xisaabtan baa la sheegaya or idinkuna damiirkiinu ma wuxuu yahay nti madaxweyneh idin soo hor fadhiisto ama xukuumadda idin soo hor fadhiisto inay dhahdo waxas waxas waxaswaasan qabannay ood iska taageertaan war ma aha micnaha haddii xukuumadii horeeta ama xukuumadihii horeeta la dhihi jiray waa kaligitaliyaal iyo waad adag yihiin oo lagama daba hadli karooo ciddii war hadda waxaa weeye dimuqraadiyad baa la sheeganaya wadanki ethoopiana isbedel baa ka jira laleeyahay deegaankiina isbedel baa ka jira laleeyahay war xukuumadda kula xisaabtama war xildhibaanada city kasoo jeedo mooshinkeena war la xisaabtama xukuumadda oo kula xisaabtama dhibaatada dadka shacabka loo geysanayo wallahi thuma wallahi maalin aan maanta ahayn baad xasuusan doontaan haddii aydaan maanta la xisaabtan maalin aan maanta ahayn baa la idin weydiin doona adduunka haddaad weydaan wax idinkula xisaabtamana aakhara laydinkula xisaabtami doona looma dulqaadan karo barakaca iyo dhibka lagu hayo dadka soomaaliyeed ee gobolka city looma dulqaadan karo kuwo intay shilimaan lasoo siiyo kuray xun xun ah in ay dhahaan dhulkan anagu malihiin oy sumcaddii ugaaska ay ku dheelaan tii deegaankii ku dheelaan tii soomaalinimo ku dheelaan tii ciidamadii deegaanka ee gaarka ayd ku dheelaan wax loo dul qaadan karo arrintaasi ma ah hadday idinka taas idinla qumantaa wax caadi a idinla tahay arrintaas wax loo dulqaadan karaa ma ah waana mid loo baahan yaha inaad ka dhiidhidaan ka dhaqaaqdaan hadda wixii ka dambeeyana kabaha intaad ugashataan arrintaas war dagaal waxbaha gelina waxba ha ku ordin nimankan dagaal waxba uutai w dhibanbuuna inoken kuwo kalnbaa inaga dhiman lakin waxaad awoodaa wuxuu yahay in aad heshiy siyaasadeed oo adag aad ka gashaan arintan awoodiina maanta iyo kaalmaha aad kuleedihiin idinu ka faaideyaa war cabdi ilay oo aan haysanin guddoomiye baarlamaan oo dowladda federaalka oo soomaalia aan haysanin wasiir maaliyadeed oo dowladda federaalk ee ethobia aan haysanin guddoomiye xisbiga barwaaqo ama xisbiga a b r d f oo deegaanka ah aan haysanin maanta in waxa uu doono loo hirgeliyo ama niman kooban oo t b l f ka amar qaadan hayay lana shaqaynhayay ayaad intaan arkoo eeda usoo jeedinaysa inood lahaydaen shacabka la xasuuqayo ee oromia ama dhinacan kaleeto maxaa looga hadlilayahay maanta idinka maxaa idin haysta shalay isaga ad eedeynayseen i adaa maanta fadhiya maxaa ku haysta axmed shidow maxaa ku haysta